boqorka waddanka Qatar boqor Maxamuud Cabdiraxmaan Al Thani iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay ku dhawaaqeen in la bixinayo 500 milyan oo dollar oo loogu talagalay in dib loogu dhiso marinka Gaza. Waddanka Qatar waddanka labaad ee ku dhawaaqay in la bixinayo lacag loogu talagalay oo loo qoondeeyay in lagu dhiso marinka Gaza. dhanka kalena madaxweynaha waddanka Masar Cabdiraxmaan Al Sisi ayaa ku dhawaaqay 2 cisho kadib xabad joojintii ka hirgashay marinkaasi Gaza. dagaal ka socday 11 cisho duqeymo ka socday marinkaasi Gaza, falqado dhibaato loo geysanaya dadka Falastiiniinta ee ku dhaqan marinkaasi Gaza. madaxweynaha waddanka Masar Cabdiraxmaan Al Sisi wuxuu ku dhawaaqay inay dawladdiisu bixin doonto 500 milyan oo loogu talagalay in lagu dhiso marinkaasi Gaza, taasoo dhibaato baan u geysatay Israa'iiliinta weerarka gardarada ku haya dadka Falastiiniinta ee ku dhaqan marinkaasi Gaza. sidoo kale waddanka Masar wuxuu noqday waddankii koobaad ama muslima ama caraba ee gaarsiiya caafimaadkii ugu horeeyay ama raashinkii ugu horeeyay oo lagu caawiyo dadka Falastiiniinta. 130 gawaarida waaweyn ee qaada xamuulka ayaa gaadhay marinkaasi Gaza, kuwaasoo siday raashin. dhanka kale waddanka Masar wuxuu guul muhiim ka gaadhay xabad joojin uu ka dhex dhaliyay Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta dagaal socday 11 cisho, sidoo kale ay ku naf waayeen 240 qof oo Falastiiniyiin iyo dhanka kale Israa'iiliyiinta 28 qof. sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka laguna magacaabo Blinken ayaa u kala dab qaadayay madaxweynaha Masar Cabdiraxmaan Al Sisi, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. sargaalka sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka kulan dhex maray isaga iyo madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas wuxuu sheegay waddanka Mareykanka inuu bixin doono 38 milyan oo dollar oo loogu talagalay in dib loogu dhiso marinkaasi Gaza oo ay geysteen burbur xooggan diyaaradaha Israa'iil. dawadahayaga qaaliga asxaabta aan jecelnahay, maxaa kuu diidaya inaad markaba subscribe noo saarto, like gambaleelkana aad furato si ay noogu noqoto dhiirigelin wanaagsan.